wasaaradda horumarinta reer miiga ayaa maanta daafurtay kulanka aasaaska maxadka horumarinta reer guraaga iyo xoolo dhaqato beeraleyda xafladda aasaaska xaruntan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta reer miiga iyo dalada bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miiga qoyahanno mudan iyo marti sharaf kale ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay mahad maxamed saciid agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miiga waxaana kamid ah hadaladiisi runtii waxa farxad noo ah maanta in halkan ku kulanno aqoonyankii dalka oo ka howlgalaya hay'ado badan oo kala duwan qaar dawladeed iyo qaar kaleba ujeeddada guud waxay noo sharaxday desaabiya halkan waxaa fadhiya oo kale bahwadaagtii dalada bahwadaagta horumarinta reer miiga oo wasaaro badan ka kooban iyo stakeholderskii la shaqeynayay waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalada oo farxad maanta halkan nagala soo qayb galo hawshan waxaa iska kaashaday wasaaradda horumarinta reer miiga benha iyo jaamacadda Jay University geesta kale iyaguna wax halkaasi ka hadlay Sacadiye Muuse Axmed agaasimaha hay'adda Benha Jibriil Axmed oo ka socday hay'adda FAW Maxamed Cabdi oo isaguna ka socday jaamacadda Jigjiga waxaana ka mid ah hadaladoodii I think this is an event which is unique in its own because it's the first establishment, the initial establishment of regional institutes for pastoralist and agropastoralist development. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aanu ka soo qayb galno event-kan ama dhacdadan lagu daahfurayo institutes-kan ay daadihinayaan Banha iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga. Hay'adda qaramada midoobay qabilsan cuntada iyo beeraha waxay runtii waxaan malaynayaa waxay qayb weyn bay hawshan ka khusaysaa. Waxay ka shaqeeyaan waxyaalaha mandate-kooda ah ayaa ka mid tahay. Marka runtii markaad eegtana waddankeenu iyo eryada ama ayimka waxaan malaynayaa waxa waa meelaha ugu fiican ama waxyaalaha ugu fiican ama waxyaalaha ugu baahi badanahay inaan helno horumarin ah xagga pastoralka xagga reemiga ama horumarinta reemiga dad ahaan iyo xool ahaanba runtii waxa aad muhiim ugu ah farxadnu ah timahan inaan ka soo qayb galno xafladan qaaliga ah maadaama bulshooyinka aynu ka soo wajeedna ay yihiin dad isku dana dowladaada mar walbana dadku isku mid yihiin 24 saacna isku gudbayaan runtii nolosha xoolo dhaqatada mar walba qof kasta oo halkan jooga wuxuu markhaati ka yahay inaan leenahay xoolo dhaqato habeenkii haddii example yar oo kooban aan soo qaadano qof kasta oo xaggeena fadhiya habeenkii aan geel buu doontaa habeenkii garab buu doontaa habeenkii wuxuu doontaa waxyaalahaas local foodiska waxaas wax kale ma aha waa in basically aan dadkeenna hay xoolo dhaqato gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Cabdiraxmaan Balal iyo wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxaana ka mid ah hadaladoodii taadan ugu faraxsanahay waan in bogaadinaya cid kasta oo runtii hawshan wax ka soo qabatay waxaan ognahay halka ay ku jiraan dhaqaalaheena marka la eego halkii qaran ahaan ugu jiraan xoolaha iyo beeruhu xoolaha waan ku tiirsanahay waa lafta dhabarka dhaqaalaha Soomaaliland marka xoolihii sidaa muhiimka inoogu ahaa in aanu dhaqashadoodii cilmiyeyno la darso aad iyo aad runtii muhiim u tahay marka waan loo helo caafimaad iyo calaf iyo madaama dhaqaalihii ku tiirsan yahay suuqyen caalami ah intaaba waa in loo helo taasina dee si fudud ku iman mayse waa in maxaan ku lahaadaa qaab aqoonaysan oo cilmiyeysan loo galo marka cid kastoo runtii kasoo shaqeysay in macadka la aasaaso dadna loo dhammaystiro waxyaalaha uu u baahan yahay runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda horumarinta reer miyiga jaamacadda Jigjiga University oo aniguna jaamacaddii ah aan kasoo baxay ah oo qodob aan ahay mirihii kasoo gaaray jaamacadda Jigjiga iyo Benha
runtii igu mid daal badan wada saddexaad dhinac iska soo kaashaday iyo inta kale ee daneeyayaasha ah ee halkan ku sugan ba runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa runtii dadaalka marka hore ilaahay baa mahadle ilaahay baanu mahadnaqay inaa isugu keen keenay xafladana aad ku daafuraysaan inaad maxay regional institute for pastoral and agropastoral development ribaad inaad ku furtaan oo aad keentaan somaliland idinkoo ka keenaya hubiiskeedu tahay jigjiga dowlad deegaanka soomaalida waxaan halkan ku salaamayaa martida inooga timi jigjiga oo aan leeyahay soo dhawaada waxaan halkan ku arkayaa aqoonyahankii soomaalilan oo dhan oo maanta ay tahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii loo heli lahaa ama aqoontii loo meelayn lahaa loo cilmiyeyn lahaa laga dhigi lahaa daraasado badan la furi lahaa iskuullo maxamed wardi warbaahinta qaranka soomaaliland hargeysa